wafdigan ay kala hoggaaminayeen madaxweynayaasha maamulada Juba iyo Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Garoowe si ay uga qayb galaan wajiga labaad ee shirka wada tashiga dawladda federaalka dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Xubnaha mas'uuliyiinta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe ku soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, xubna ka tirsan golaha wakiilada, wasiirada dawladda, ururada haweenka, dhalinyarada, bulshada rayidka iyo saraakiisha ciidamada. Hase ahaatee, madaxda ayaa markii la soo dhaweeyay kadib waxaa loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada magaalada Garoowe, halkaasi oo ay si wada jira warbaahinta kula hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horeeyay ayaa waxa uu warbaahinta u sharaxay imaanshaha magaalada Garoowe wafuuda ka kala socota maamulada Juba iyo Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa shirkaasuna inuu guul ku dhammaan doono, ka bacdina uu soo socon doona oo meelo kale oo kamid ay Soomaaliyaan ku qaban lagu qaban doona shirka dambe, saaseena shirkan u socon doona noqon mid joogto ah oo la isu yimaado su-aalo, marka isu timaado is aragto wada hadasho, wax badan ayaa dawoobaya, wax badan ayaa safgarad laga gaaraya. Marka waxaan rajaynayaa guul iyo horumar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka sokow inuu soo gaaro magaalada Garoowe ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkan uu uga qayb galaya magaalada Garoowe. Waxaan rajaynaynaa in madaxda isu timid ay noqdaan kuwa taariikhda Soomaaliya wax ka bedelo, dhibaatada maanta jirtana in wax badan ka bedelo, Soomaalina gaarsiiyo midnimo iyo wada socod iyo walaalnimo iyo dowladnimo, dhibaatadii la gaarayna sidii lagu hilmaami lahaa oo ka shaqeeya, kana gaarsiiyo in Soomaaliya dowlad sidii ahaan jirtay noqoto, oo Soomaaliya oo nabad ah oo afarteeda koona isku socoto, oo Soomaali ah in la helo ayaan rajaynaynaa runtii. Waana ku rajo weynahay. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Juba Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa madaxda dowladda uga mahadceliyay sida loogu soo dhaweeyay magaalada Garoowe, kadibna ka hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka diiradda lagu saarayo. Wax badan bay Soomaalidu arrimaheeda bannaan iyo meelo kale ku soo dhamaystay. Waxaa laga hadlayaa hadday tahay hogaamiyaasha Soomaalidu haysu wada timaado iyagu gudahooda ha ku tashadeen, iyadoon cidiir ku dhex jirin wixii masiirkii Soomaaliya ha laga tashado. Waxay ila tahay waqti dhan waxaan gaari doonaa in sidan si ka bedelan oo fiican loo soo dhici doono. Aad baan reer Puntland uga maqsuudnahay soo dhaweyntoodii si loo soo dhaweeyeen. Waxaana rajaynayaa kulankan inuu noqon doono mid natiijo dhala, inuu noqon doono mid soo dhaweyntii iyo dadkii shacabka shalay iyo maanta iyo intaas taagnaa hamigooda wax badan ka xaqiijiya haddii la yidhaahdo. Wafuuda ka kala socota dowladda federaalka dalka Soomaaliya, maamulada Juba iyo Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxay Garoowe uga qayb gali doonaan wajiga labaad ee shirka wada tashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo la filayo inuu si rasmi ah uga furmo magaalada Garoowe maalinta berita. Kaysee Muuse Cali, Televishinka Universal, Garoowe.